baarlamaanka iyo guurtidu haday xilkooda gudan waayaan deetalku culimu leeyahay wax garad buu leeyahay waxaanu leenahay de laga faramanaan ma aya cid kale ka hadli hadii loo kale runta loo kale sheeg waayo oo xoor fodiin baan soo qaadana ko culimada oo waanu akhri cid walba wax leeyna waanu siin doona culimada diinka gudiga wanaag farista iyo xumaan reebista Soomaaliland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhex aloosnaa xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi culimada diinka gudiga wanaag farista iyo xumaan reebista Soomaaliland ayaana baarlamaanka gaar ahaan aqalka golaha guurtida Soomaaliland ugu baaqay inay soo farageliyaan murankaasi siyaasadeed ee dalka ka jira waxayna sheegeen hadii golaha guurtida Soomaaliland ay arintaasi soo faragelin waayaan in culimada diinka dalku ay soo faragelin doonaan muranka siyaasadeed ee dalka ka taagan gudida wanaag farista iyo xumaan reebista xafiiskeedii guud aan fadhino ujeedadaan ku fadhinaana ay tahay maslahada guud ee dalka iyo dadka iyo diintaba aan doonayno insha Allahu ta'ala inaan bulshadeenna iyo madaxdeenna iyo mijaheennaba aan u soo jeedino arrimo nasteexa ah iyo tala bixin iyo talo ku saabsan badbaadadeenna guud iyo tu gaarba dalkeenna iyo dadkeennaba ayaa ujeeddada iyo fadhigeenna iyo hadalkeennuba uu ku wajahan yahay sidaas awgeed insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oon bulshada reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan ambiyaankan ugu tilmaamaynaana magu sheegaynaa maslaxadooda guud iyo tooda gaarka ah nabadgelyadooda amnigooda iyo kala dambeyntooda iyo istixgelintooda iyo isdhageysigooda iyo kala tala qaadashadoodu in ay tahay tii aynu halkan ku soo gaadhnay imikii haatana in aynayna seegeynaynaan garab marin oo xaaladda maanta dalkeenu ku sugan yahay walaalayaal seeni wada ognahay maanta culaysi fara badan baa dalka ka jira abaar adag baa ka jirto aad iyo aad u raagtay sixir barar aad iyo aad ummadii u ragaadiyay baa jira waxa kale oo jira wixii 30 sano ee wadanka aan ku soo noqoneen ururineynay oo aynu ka farxalano habeen gubtay oo waxa weeyaan maanta dalku la daala dhacaya dhaqaalihiisi arrimaha markeenu eegna dalku wuxuu dareemayaa culays aad iyo aad u adag ilaahay waxaanu ka baryeynaa in ilaahay subxaanahu wa ta'ala inaga soo naxariisto bulshadana guud ahaan waxaanu fareynaa in la toobad keeno oo ilaahay loo noqdo sidii ilaahay noogu soo naxariisto oo dunuubta iyo macsiyadana la iska daayo intaa kadib walaalayaal baaq ayagu maanta waxaan baarsan yahay saddex qodob xisbiyada dalka oonu fariin farayno ama aanu u nasteexaynayno iyo golayaasha baarlamaanka golaha baarlamaanka laba aqalka kooban iyo bulshadeena ugu horeyn xisbiyada waxaanu faraynaa dalkani saa aanu sheegnay maanta culaysi badan baa saaran abaar baa saaran sixir barar baa saaran wixii hayeen baa gubtay in waxa weeyaan maanta inta quray hayaan nabadgelyada ah laga khalkhaliyo shacabkani maanta uma baahna nin xukumaya iyo nin ku soo socda labadaba waxaanu leenahay bulshada waxaad xaq ugu leedahay culaysada haysan aad la qaybsataane iyagoo idinkoon tii bulshada waxba iska weydiin inaad idinkoon tiina u cararayo bulshada aad ka naxisaan oo waxa weeyaan habeen walba waxa weeyaan bulshadu intay ku seexanayso nabad ah la khalkhaliyo walaalayaal waxaanu leenahay arinta iyada ah aad iyo aad ma aha tii la idinka fadhiyay xisbiyada markaa waxaanu faraynaa mucaaradka iyo muxaafadkaba war ilaahay ka cabsooda oo ummadda idinka waxa weeyaan hormuud u ah haddaydan waxba u qabanahayn naxdinta ka daaya
waxaan wadoogna walaalayaal qaranka reer Soomaaliland in la inagu majeeranayo in badan isku duubnaanteena wada joogeena doorashooyinkeena iyo wada jaanqaadkeeda dad muslimaynu nahay awalan annagu waxaan ku baaqaynaa inaad ilaahay kitaabkiisa sunnada nabiga u noqotaan oo isku xukuntaan oo murmimaysan isna dulmiimaysan waxa weeyaan ka aad qaadataan ka hadii la waayay wuxuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam al-islaamu ala shuruudihim waxaad ku heshiiseen ee qorateen ee xeerarka inoo ahaa iyo distoorka inaad waxa weeyaan ka run sheegtaan oo aad ku dhaqantaan oo aan cid kale idin maqalo bulshada qayla iyo cagajuglina aan loo soo gudbine waxa dhexdiina yaala nin walba uu ku yimaansado wuxuu sharcigu siiyo waxa la yaaba in mucaaradkii muhaafidkiiba ay leeyihiin xeer foodhin baan ku dhaqmeyna oo waxa weeyaan xukuumadda ay leedahay xeer foodhin wuxuu sheegayaa in ururada la soo horaysiyo mucaaradkina ay leeyihiin xeer foodhin wuxuu sheegayaa in doorashada madaxweynaha la qabto waxaanu leenahay kari laba nin kama wada qosliso xeerkuna hal shay uu sheegayaa laba shay sheegi maayo ilaahay ka cabsooda oo siduu sheegayo ku dhaqma oo bulshadeena qaylada iyo argagaxa ka daaya baan u leenahay xisbiyada waxaanan waliba u raacinaynaa ragga maanta tartamaya ee xisbiyada haysta ee madaxweynayaasha doonaya iyo madaxweynaha qarankuba waardaadiinnu ma yara maanta aakhiru cimri baa joogtaan geeridana way soo dhowdahay ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala aataa amrullah amarkii ilaahay uu yimi kullu aatin qariib baa layidhaa maadaama geerida aynu sugayno waa wax berri imanaya iddaa geerida xusuusataan oo waqtigiinu inuu yaryahay aad garataan iska fudeediya bahasha oo waxa weeyaan aad ha ugu dhaganaanina habeen walba waa la dhimanayaa dadka dhimanayuma ka mid tihiin cimrigiinuna maanta waxa weeyaan nin walba 80 jir buu sii socdaa waxaanu leenahay xilkaya adduunyada hamigiinu ha ku yaraado walaalayaa si wax badan inoogu hagaagaan iyagoo qodobkaasaynu faraynaa xisbiyada isku haysta doorashooyinka dalka iyo madaxnimada dalka waxaanu soo gudbaynaa baarlamaanka oo laba aqal ka kooban waxaanu leenahay gaar ahaan golaha shacabka walaalayaal bulsho aad soo dooratay waa daarateen waxaad ku dhaarateen dalka iyo dadka iyo diintaba inaad daacad u ahaanaysaan xeerarka dalkana idinka ayaa gacanta ku haya maanta bulshadu waxay idinka filaysay xeer foodhin oo xisbiyadu isku haystaan idinkoo golaha shacabka oo hoomidaysan intaad akhridaan inaad baaq ka soo saartaan cidii xaq leh xaqiiqad sheegtaan cidii aan waxba oolin runtaadu sheegtaan bay maanta bulshadu filaysay oo xeer foodhin dee laba nin garma wada siinaye ama waxa weeyaan xisbiyad mucaaradka aad tiraahaan doorashada madaxweynaha xeer foodhin ma sheegayo waa laga soo horeeyaa inaad tiraahaan ama aad xukuumadda tiraahaan doorashada madaxweynaha la gelayaa ee waxa weeyaan xeer foodhin saas u sheegayaa ee ururadu way dambeynayaan labada bulshada inaad mid u cadeysaan ayaa maanta leedinka filay leedinkama filayn inaad golaha ku feertantaan isla markaana dhaartaa dhaaratay inaad ilowdaan isla markaana nin waliba xisbigiisa difaaco xilka bulshada u hayseen iyo doorashada la idin soo doortay maanta waxa weeyaan aad tixgelin weydaan walaalayaal waxaan leenahay golaha baarlamaanka golihi shacabka tiin waa la idin soo doortay bulshada weydiin ha weyn tahay inaad xeerarka dalka yaala ee aad soo saartaan marka la isku qabto aad qeexdaan ood cadeysaan oo bulshada khalkhalka iyo khilaafka dabeetana waxa weeyaan ay sidaa kaga baxdaaba walaalayaal loo baahna laakiin inuu xeerka nin walba isagu xil dhibaana u akhriyo sidii xisbigiisu jecel yahay dabeetana golihii aad ku feertantaan oo halkaa waxa weeyaan isku qabsataan waxaan leenahay waa ayaan daro imika iyo haatana golaha baarlamaanka laba aqal ka kooban waxaan u diraynaa walaalayaal xeerarka dalka idinkaa gacanta ku haya mid walbana wuxuu sheegayo waad ogtihiin ummadda runta u kala sheega xeer walba wuxuu siinayo mucaaradka iyo muxaafidkaba sheega idinkoo isku duuban oo golihi baarlamaanka ee qaranka ah laakiin yaanu nin waliba difaacin xisbigiisa isagoo waxa weeyaan tuu ku dhaartay ilowsan oo waxaa ku dhaarateen dalkeena daacad u ahaanaysaan waxaan leenahay maanta waxaanu u baahannahay inaynu dalka oo intaasoo culays haysto la badbaadiyo golaha baarlamaanka waxaanu leenahay walaalayaal xilkiina
قط أوقاتا وحن مغلي إنما برلمانك كمدة أورانية قلها نوع قل سياسية أو سيدا قل ياش عالمك أيوش قينا يا أيو فرك يا عيدوبا قل ياش برلمانك الدنيا دو يكدع وحن لنا إنما ذي الناس قار كلا نوع حبلهاين قلها القرآن لقوم آخره وقل سياسية وحن لنا قلها نوع قل سياسية وأنا قل برشة مسلمة صوت دورتي برشة مسلم كأنا عيدا يد قالك دحذودة شرع هذا الإسلام هو ما يبنين إن القرآن خذان وحي كخير بنيت إن أسكدل إن أسكدل حدشان قلها إسلام مر كان أسكوع أسكوع عيتنتان مركا واحد ولا نها ولا ليال أمة إذا صوت دورتي وحيد كسو جيزة خلاف قدلك كتاجن يحرك الإسكوها يو إن السعد واحد عشان وحي شيء وما تهدوب بيا مسان إذن كأوام ديسان وإذن حسب حسب وكلا قيب سنين يجنا يتحسنوا لنا قطب كوكوتن بيا بالشدة واحد نقول باقينا ولا ليال وإنه صار شيء نعليس بدين إنه سعرين هاي وإنه أبارة هذا كشرنو سحر برا هذا كنا هايستو وحوي يعني سلام مركا أنا واحد نقول عندك هنا جبتين وحماتا إنه هنا قل إن خص إحنا وان نبتجلي ده نبتجلينا إلى الشدة عندنا دك هود جينا وحاسو مارد وتراها ننكو سيدي نهرو أركو تيرنا وحن كسو عانا مالي وضياشا أما قولها قورتي دو دل كان مركو خلخل قالوا إنه مركو البايقو سببو نقون شرين إنه كوكو انتدانو كلا ساران قولي قورتي دا ما تفرنتا نودري نوحا وي ولا الله يال دل كو أركي سان إذن كا وضيالا إذن كا وحا وي أول هربا لدكو عانا مالي إنه بدبادسان ما أنت عدي سيستارون تقو كلا شاقا بارلمان كي يقول تدوها دي حلكو دي قدن وايانا دي تلكو علمو اللي وحقرد بو اللي هاي وحانو اللي انا هاي دي اللقاء فرمانان ما يعيد كلاك هالي هاد دي اللوكل كنت اللوكل شيقو ايو وحوير فوردين بانو سوق قادة انا كو علمو دا او وانو اخري عيد والمان وحو اللي وانو سين دونا وانو خود واقع هاد دي قولا بارلمان كي يقولا قول تدو حلكو دي قدن وايانا وحا كلون باق ايو كدرين امان daqan ku wuxuu ahaan jiray ciddadka u dhaxayso oo nabadgelyada iyo wanaaga ka talisa waxaanu arkaynaa in badan oo dhaqan isku magacaabaysa oo waxa weeyaan cid la safan ama cid waxa weeyaan garab carareysa dhaqanka taa looga baranay dhaqanka nabadeen iyo wanaag baa looga bartay waxaanu leenahay dhaqanka kaalintii ku noqda hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed